abwaan waan ku faraxsannahay la kulankaaga kusoo dhawow stuudiyaha saddexaad ee warbaahinta islaamiga alfurqaan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا runtii waa ku faraxsanahay inaan alfurqaan iyo stuudiyaha saddexaad aan joogo, waana dhowahay. waa mahadsantahay. waa tahay marka hore abwaan nageeye waa kuma. dabcan tacriifkaaga xasuus qorka dibad wareeg ayaad ku sheegtay, laakiin dad badan oo daawadayaasha ka mid a ayaa laga yaabaa inaysan u suura gelin. marka soo dhawow, waa kuma abwaan nageeye? cabdifataax nageeye waa ninkan ku hor fadhiya weeye. aniga qoyskaygu waxay ahaayeen dadkii hadda muddo qarni ku dhow degay xaafadii guryo same Hargeysa. aniga qofaana aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii 1960 markii labadii jamhuuriyadood ay gumaystaha uu ka kacay muqdisho Hargeysa. dadkii xamar yimid ee calankii soo qaaday waqooyiga ayuu aniga aabbahay ka mid ahaa. markii dambe ee dagaalada iyo burburkii waxaas ay waqooyiga ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkaasi ay aad u burbureen. dadkii dhulkaa deganaa intooda ugu badan waxay u qaxeen dhulkan hawda reserved area la yidhaahdo bay inta ugu badan ay aadeen, oo deegaan ahaana ugu dhowaa dad ahaana marka horeba ay aad maaragtay xiriir deegaan iyo dadnimo u ka dhexeeyay. marka anu carruurtii yareyd ee intii qaxoontiga iyo qaranjabka iyo dhibaatada lagu jiray dulcad iyo daroor iyo waxaas loo qaxay dadkii meelahaas maaragtay ku dhashay ayaan ka mid ahaa. qoyskaygu ay magaalooyinka dadkii ka baxay ay ku jireen. waxaan ku dhashay degmada hadda la yidhaahdo Salaxle iyo oo caan ah, meel marka laga qabto hawd bari ka xigta. deegaan kaloo 29 la yidhaahdana maxaa la yidhaahdaa galbeed hawd isagana ka xigta. tuulo yar halkaa ku taalo borderline-ka xuduud beenaadka dhinaca talowga ee hadda dhulka Itoobiyaanku ay gumaystaan ka mid oo Kaamburaale la yidhaahdo. dadkii qaxoontiyada iyo maaragtay sidaa loo kala qaxay halkaasuu aniga ay hooyaday maxaa la yidhaahdaa ay igu dhashay tuulada yar la yidhaahdo Kaamburaale.